guuleed aadan cabdi waa wiil dhallinyaro ah oo ku nool magaalada buuhoodle waana wiil yar oo ardaya oo wax ka barta mid ka mid a iskuullada ku yaalla magaalada buuhoodle guuleed waa injineer wuxuuna sameeyey diyaarado iyo weliba sidoo kale baabuur diyaaradahan iyo baabuurtan ayaa isagu wuxuu ka sameeyey qalab uu midba meel ka keenay guuleed waxaa ka muuqata hal abuurnimo ay ku dheehan tahay maskax iyo weliba sidoo kale fikrad fiican waxaana sidoo kale guuleed ka muuqda wadannimo uu jecel yahay dalkiisa hooyo diyaaradahan iyo baabuurtan uu sameeyey wuxuu ku dhejiyey calankii soomaaliya oo isagu weliba uu ku sameeyey gacantiisa sidoo kalena guuleed waxa uu sheegay inaysan jirin cid ka gacan qabatay samaynta diyaaradahan iyo weliba sidoo kale baabuurta diyaaradahan iyo baabuurtan uu sameeyey guuleed waa kuwa soconaya haddaba mar aan kula kulmay hoyga uu ka degan yahay magaalada buuhoodle guuleed yare ayaa sheekana dhex martay waxa uu iga warbixiyey hadduu heli lahaa cid ka caawisa qalabka ama cid iskarab taagta in uu samayn lahaa agab tayadoodu sarrayso wuxuuna dalbanayaa in layskarab taago lagana soo caawiyo qalabka guuleed aadan cabdi waxaad tahay wiil dhallinyara oo ku sugan magaalada buuhoodle guuleed waxaad indistay inaad samayso diyaaradahan iyo baabuurtan bal iga warbixi inta ay kugu qaadatay iyo hindisaha kugu dhaliyay inaad samayso baabuurta bismillaahi raxmaan raxiim magacaygu waa guuleed aadan cabdi ahna injineer sameeya misena soo saara diyaaradaha qaybahooda kala duwan marka laga yimaado diyaarada hadda dalka shaqeeya kuwaas aan shaqadooda mid walba nooc yahay aan sameeyo alxamdulillah taa waxay dheheen inaan sameeyo santaleed ama dayax gacmeed ma jirto afrika meel laga kiciyo waxaan malayna ethoopia ugu dhow santaleed la kiciyo laakiin anugu mid australia laga lahaabaan kasoo nashaqo qaatay kadibna noocii sameeyey diyaaradahaan arkana waxay u kala qaybsan yihiin dhowr nooc diyaaradaha rakaabka qaada diyaaradaha loo yaqaano diyaaradaha militariga oo noocood yahay mig F-16 oo ah diyaaradaha militariga oo aan kasoo nashaqo qaatay diyaarad laga lahaa dalka turkiga madaxdiiyo waxaas ay kaxaystaan oo ah diyaaradaha rakaabka oo aan rakaab saa badan qaadin laakiin waxooga qaada iyo diyaaradan oo noocoodu yahay A-315 oo ah diyaarad aniga i gaaro khaasatan anigu aan sameeyey oo taasoo ku shaqeynaysa maayadda dhammaantood waxay ku shaqeynayaan maayadda qulqulka korontada loo yaqaano IC-ga amaba electromagnesium marka laga yimaado santaleidka oo isaguna ku shaqeynaya dabka loo yaqaano DC-ga maxaad malaynaysaan inaan soo saaray haddii dhinaca qalabka soomaaliya aan ka helo amaba wax laga gacan qabta aan helo waxaan ogahay inaan soo saarayo dhammaan gaadiidka la isticmaalo kuwooda ugu casrigelisan ma ahan in aan hagaajinayo oo warshad lagu hagaajiyo waxyaabaha soo xumaada ee diyaaradaha iyo soo xumaada ma ahan ee mid laga iqtiraaco matalanba diyaarada aan inoo gaara intaan noo sameeya anigu aan islamarkaana inoo kiciyo insha allah tani waxaa weeyaan diyaarad oo noocoodu yahay A-315 oo aad aragtaan dhammaanteed waxay ku shaqeynaysaa laba mashiin iyo maruxadaan waxaan kasoo nashqad qaatay diyaaradahan haddii goor daran si aadka u dheereeya waxaan kasoo nashqad qaatay waa dhammaanteed waxay leedahay fuul iyo signaalo waxa loo yaqaano signaalka ay kusoo cagadhigata dhabaha markay soo fadhiisanayso dabadan waxay u sahashaa haddii goor inay diyaaradda markay soo fadhiisanayso amaba kacayso la isticmaalo halkan gudaha waxaa ugu jira muraayadaha hoostooda shidh ama kuraasta meesha laga kontrolo diyaaradda kan waa shot satellite baa la yidhahda waa santaleidka aanu kaca kuwan waa mashiimada kicinaya santaleidka xagga dambe kasii ifa kan waa air balance satellite baa la yidhahda waa diyaaradda loo raaco khaasatan dhallinyarada waxaan farayaa dalkiina loo hadmaa oo sababtoo ah dalkaaga hooyo inta ka tahriibi lahaa inaad xusu saarto way fiican tahay oo waad arkta imika dhallinyaradeedana wax aan camal ma hayaan laakiin anu waxaan ogahay hadday ay hoos ay u eegaan dalkooda inay waxyaabo badan oo muhiima ay soo saarayaan maxamed cali bile warbaahinta qaranka buuhoodle